taageerayaasha labada xisbi isbahaysig inaan u sheego hanaga degdegina sida khamiistii hore waxaynu inagu sugaynaa dadka ina sharfay ee dalka usoo gurmaday waxay kala yimaadaan musabbix ayaan sugaynaa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka oo u cid injineer Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku eeday inuu ka gardaran yahay asxaabta mucaaradka Soomaaliland, waxaanu sharci darro ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliland uu hoggaanka xisbiga wadani u adeegsado ciidamada booliska. Geesta kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa taageerayaasha asxaabta mucaaradka ugu baaqay inay ka dhursugaan ergada dhexdhexaadinta ee mudaharaadka xisbiyadu ay ku soo bandhigi doonaan dareenkooda. Waxaanu jeclay maantana waatan idinku ballan qaadnay shacabka reer Soomaaliland iyo taageerayaasha asxaabta inaan kulba halka xaaladu marayso idinla socodsiina. Waxa weeye maanta xaaladu waxay maraysaa Ilaahay inoo siiyo meel khatar ay maraysaa. Qur'aan idinku sheegay oon idhi Muuse bixi wax khayro kasoo jeeda ma jiro afartaasana iyo barkaasna dalka wixii aan yabyabinay ummadda nation biliga sameynay maalinba boolba furfuriyay. Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto, sharci oranaya anagu waan joogayaa, asxaabtan waan baabiinaya. Meel ay ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto. Waad aragtay intuu dadku kiciyey magacyada la baxay, magacyadii magaalada saayay, hobolada la baxay ay u raamnahay iyagoo sharci haysan kaambeen garaynaya. Haddaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaasi samaysanayaanba waxaa gelbinayaa waxa weeye ee soo dhoweynaya waa reer kulmiye, waa reer kulmiye. Asxaabu leeyi doon samaysto sharci aan jirin buu doon isticmaalo. Wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaradka xabad la dhaco, inuu musharaxi xisbiga wadani iyo staafkiisi inuu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay inuu ciidamadii kala saaro, ciidamadii dadka maalinta dhowte tooganayay ee dadka caayay ee afkii ku hadlayay Maxamed Saalaha fuul waa xun iyo xunka fuul oo kale ahayd waxa weeye waa rag ka soo jeeda jibadiisa weye. Taasi waxay keentay inay ku dhaco isdifaac. Taasi waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya asxaabta ayaa jooga. Ragaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacay waxa weeye muwaadiniin reer Soomaaliland baa weeye oo ficilku sameeyey ka xanaaqay baa weeye. Waxa weeye dhibaatada waxa keenay waxa weeye Muuse. Haddaa Soomaaliland Muuse maanta aynu gacan midaysan ku wada qaban weyno waxay ogaataan inuu saacaddii isaga iyo Maxamed Kaahin waa ogtihiin waa raggii dagaalkii 1994 sameeyey. Saacaddii 1994 ayay ku celinayaan waxaan idin ka maganahay oo raggii xalay todhan ila soo hadliyay ee lahaa Faysal waa maalintaadi ku gunto maanta ani gacanta waxay ugu jiraa ma jiro. Labadaa nin anigu waan ka quusanay ilaa maanta dadkii isxilqaamay ee salaadiinta ahaa ee culimadiinka lahaa ee mushari lahaa ilaa maanta albaabka ma furan. Waa gardiid horaan igu shaqeynaya wuxuu haystaa Soomaaliland bakhaar uu lahaa ka maqnaa. Hadda waxaan sheegayaa dadka taageeraya ee ku taageeraya qabiil shakhsiyaadka ee ku taageeraya mansab aan micno lahayn wasiirka uu sameeya Muuse ma wasiir ba wax alay wax micno leeyahay ma jiro. Dowladdii waa kii baabiyey waa dowladda dysfunction kan shaqeynayn ee wax kasta isagu ilaa booliska ilaa station booliska ilaa jeelka Mandheera isaga xukuma wax awoodo ka baxsan ma jirto. Hadda waxaan sheegaynaa ka codsanaynaa dadka reer Soomaaliland maanta waa inaan cod midaysan inaanu burburin labada kornel, inaanay dalkeenaga burburin
أين عظم إيسار سميسنا دور الشدع سومان لد إيمان تمدحوين نمدح ودود قولي لغو بحسن خليه وإن تاعود كسارنا هل كادويني هاي ما دوها ترتمو لكن وإن تبابيني إذا ما سميسني وحوي دلكو ما تكبابيني بيلا إنه هنسكوني وحكوي شيء أحد ما سميسنا دستور ما دستور كاللابتد يا كلو إلاني ما هو حنت تذكر ما أنت وشيء هي رئيس مالنا وحنت كأصلية وروجر دنياي روجر دنياي وروجر دنياي وكاله ما أنت يعني تعب خسارة يقولين صد صار وحين يبيني إن كنا هون بيا لأنت إن كل هين مع عشرة قالجة إن كل هين عارف من لأنت تعالي لأنت نبض الدكسين يعني تكسر قدر دارنا دونك ما أنت وقت وحكة تاجن مع عشرة حمة كتاجن أدونك واحد لقى بغينا معلوك دعوه قرشد دولدية دوك تاكو سالسين مجفتو قرشيز واحد وين وكرسة غا فرديا نعم وانا تفرديين ما فرديس حاران كفرديميس وحان حلالين حمسة حيد وركلان تافكو سومالي جي سي بي اي تي في هرقيسة